daawadayaal, hadda waxaa khadka si toos ah ugu jira gudoomiyaha xisbiga wadani ee dalka Faransiiska mudane Maxamed Cismaan Abokor Gawadi. Ugu horeyn gudoomiye, ku soo dhawow telefishinka Star. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Axmed Qani iyo Star TV waan dhawaa. Mudane gudoomiye, 3 bisha Oktoobar xisbiga wadani ayaa qabsanaya shirweynihii golaha dhexe. Maxaa laga filanayaa shirweynahaas? Sida loo soconana waa runtaa, ilaa 13 bisha ayuu shirweynihii xisbiga uu dhacayaa, waana shirweynihii labaad. Waxyaalaha aynu ka filaynana de kolle iminka aynu ognahayna waxaa ka mid a de in hoggaanka xisbiga dib loogu dooranayo, sida gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenadii iyo xogeyihiiba. De inahaasaan kolle ilaa hadda ka war hayaayo inkastoo jeedaha rasmiga aanan haynin, iyo de in lagu ansixiyo un shirkii golaha waxyaalihii kasoo baxay shirkii golaha dhexe bishii 9aad qabsoomay dhawaan qabsoomay isaga waxyaalihii kasoo baxay in lagu ansixiyo. Gudoomiye, warar ayaa sheegaya in gudoomiyaha xisbiga wadani lagu wareejinayo hogaamiyaha hadda ee xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, bal arrinkaasi sidee adi kula muuqdaa? Sidaynu ka war hayno, gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro wuxuu dhawaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan mar labaad gudoomiyenimada xisbiga. Sidoo kale, sidaynu shalay toole warbaahintaba ka daawanaynay, xubnihii guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbigu waxay iclaamiyeen in lasoo xareysta araajidii dadka danaynaya inay isu sharaxaan xeelka u sarreeya xisbiga, sida gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyahaba. Marka ma jirto kolley meel in wax laysku wareejinayo lagu soo hadal qaaday, mana oga taa anigu. Laakiin dhaqanka waxaan u malaynayaa wax isku wareejinta ayaa waxaa sabab inuu dhaqan kulmiye ahaa, maaha dhaqan xisbigan uu leeyahay. Xisbigan waa xisbi duqumaraadiya, dhexdiisana waa lagu tartami doonaa insha allah ciduu calafka uu siiyaana gudoomiye ka noqon doonta. Mudane gudoomiye, ugu dambeyntii muddadii aad xilka haysay laantiina maxaa idiin qabsoomay? Haddaan kaaga warbixiyo laanta waddanka Faransiiska, kolley anigu hadda waxaan joogaa muddo aan kaba yareenba 2 sannadood. Walaalwaay, marka hore caqabadahan xanuunkan COVID-19 ay dib dhac badan noo keeneen, oo aanaan de kulamada xitaa aanaan samayn karaynin, iyo dardargelintii laamaha xisbiga. Haddana alxamdulilah, maanta waxaan ku faani karnaa wax noo qabsoomay. Horta baydaan laantii dib ugu dhisno guddideedii. Hadda waqti xaadirkana waxaan ku jirnaa inaanu maamul daadejintii aanu samayno, aanu laamihii gobollada aanu samayno. Alxamdulilah, iminka laantii Baris baanu ka bilowno noo samaysan. Laamaha kalena ay ku jiraan Baydhabo Waaqi iyo gobollada kale waaweyn ee waddankana waa ku guda jirnaa. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaan membershipki xitaa xisbiga aanu kor u qaadnay, alxamdulilah. Dhowaanna waxaanu qabsan doonaa insha allah bisha soo socota, maadaama iminka xanuunkii COVID-19 dadkii talaalka wada qaadanayaana howlashii dib loo noogu furayo meelii lagu shiri jiray, waxaanu dhowaan qabsan doonaa shirweynihii xisbiga. Marka alxamdulilah, waxaan dhowaan rajaynayaa inay laanta noqon doonto laamaha ugu waaweyn ee xisbiga ka tirsan ee qaaradda Yurub. Aad iyo aad baad gudoomiye u mahadsan tahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.